kulankan oo ahaa mid lagu duceeyay laguna garab istaagay qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay wariye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa suxufiyiintii ka horgali jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hasee yeeshay 28kii bishii October sanadkii 2022 uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay qarxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho Madashan ayaa sidoo kale deeq lacageed oo kor u dhaafaysa $12,000 Mareykanka iskana soo ururiyeen suxufiyiinta iyo warbaahinada ku yaala gudaha dalka iyo dibadda ee Soomaaliyeed isla markaana ay ku yaboheen qoyskii uu ka baxay wariye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa suxufiyiintii ka howlgali jiray magaalada Muqdisho ugu horreen madasha kulankan ducada iyo garab istaaga wariye Maxamed Ciise Koona qoyskiisa ayaa waxa faahfaahin kooban looga bixiyay sida ay ku suuragashay deeqaha deeqda lagu yabo haya qoyska wariye Maxamed Ciise Koona oo isku soo ururiyeen suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxana faahfaahin kooban ka bixiyay wariye Maxamed Cabdi Nasir Iidle oo ka mid ah gudigii isku xilqaamay in garab istaag loo muujiyay qoyskii uu ka baxay wariye Maxamed Ciise Koona hoosho waxay si rasmi ah noogu bilaabatay 3/11/2022 maantana waxaa la marayaa 3/4/2023 muddo ku dhow 9 bil yaan qiyaasayaa inay hoosh u socotay marxalada kala duwan ee soo martay markii wax la aruurinayo runtii waa dareemaysan culayska laga marayo amaana markii lagu dhiibayo way culusahay laftirkeedu intaasoo culaysaada runtii waa soo dulqaadanay si walba wax walba waxaa nooga weynaa ninkan saaxiibkeena walaalkeena oo runtii ahaa qof qaali nagu ahaa dhammaanteen qoys keliya aana ka bixinay naga wada baxay dhammaanteen dad badanaa ka qayb qaatay oo saaxiibo leh oo warbaahin leh oo mas-uuliyiin leh lacagtaas 17,785 dollar oo kamid ah waxay ku aruurtay akoonkii aad wada heeseen oo ah akoon Salaam Bank oo xogtiisu banki statementigiisa ay warqadan ku daabacan tahay sidoo kale waxaa jirtay $804 dollar oo iyadana Somtel iyaduna lagu soo diray oo iyadana xogtay si cash aan u heyno dhamaan marka waxay isku noqonaysaa total lacagta aan maanta wareejin doono $12,605 oo runtii aan ugu talagalnay in qoyska walaalkeen aan ku garab istaagno ducada kale waxaa madasha kulanka ka hadlay qaar ka mid ah agaasimiyaasha warbaahinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyagoo si kooban uga xog waramay shaqsiyadda wariye Maxamed Ciise Koona maadaama xarumahooda uu ka soo kala shaqeeyay xilliyo kala duwan insha Allah kama halaabayaan ma buuxin karno walaalkeen booskiisi laakiin walaal garab istaag awoya casir gudaha taagan noqonayna hadii aan la idmo محمد وحو أها صاحب قف كستا صاحب لا قف كستا أو ولالة أو صحافة صاحب لا وددالة دمقضة وأردة وقتنا قلية أنا ما قاير كرنا لكن وحن بوحنينا وحن كود دالينا إنا بوحنا ونقرب استاقنا العكتة حقا لقاء أروري مانتي وإي ديبان ولالة صحافة إيو صاحبة دودة oo hadda wiilkeenii ilo halkan ka akhriyay ma badna mana yara ma badna markii loo fiiriyo baahda saxaafadda awoodeeda ma yara oo wixii ilaahay barakeeyay ayaa barakeysa Koona waxaan leeyahay ilaahay ha u raxmado ilaahay ha u naxariisto mar dhiman ee uu dhuuntay weliba wiil uu ka tagay inkastoo wiiligii gabadhiisa waxba isdhaamin laakiin haddana wiil uu ka tagay oo magaciisa sii reebaya waxaan qabaa in sanadkii dadkii guddigan isu xasuusiyo kale ninkaas intii uu ku xoogaabayo oo wax ka qabsan karo rag badan asigoo kalaha jiro waxaan qabaa aniga in dallad la sameeyo oo ururada marka laga soo tago dallad annaga aan cid investment lagu sameeyo isan jirin oo annaga aan wax iska aruurno mushaarkeena hadaan aan ka jarno oo birita qofkii dhibtooda wax lagu qaban karo oo ord iyo qeyl aan geli karin ugu dambeyn xildhibaan Nurdiin Culujoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana mid ahaa shakhsiyaadkii sida gaarka ahi ay iskula soo shaqeeyeen Allah u naxariisay wariye Maxamed Ciise Koona ayaa goobta ka hadlay waxaana uu faahfaahin ka bixiyay taariikhda kooban ee wariye Ciise Koona muddadii ay wada shaqeynayeen dadkii inaga dilay Maxamed Ciise iyo dadkii qiimaha lahaa
way joogan iyagu waliba inaga inoo soo diyaar garoobay Britain ila amiga inuu gudilan wadadan haguu ku dhintay Cali Islaam naxariistay wadadaas oo buu ku dhintay taasoo ba iyo tan mu kama karabayo inaga iska soconayno shaqooyinkeena wadano aan waxba geysan inay saas u kaleeyno dilan ku yoo doonaya ba wali jooga walaalayaal waan dadka iska celinno warbaahintu waxa la yiraahdo hadaa doon if you want to change the world the most appropriate weapon that can use is media ba la yiraahdo hadaa doonaysaa adduunkeena bedelshada xaqaa u jeedisid waxa ugu weyn aad isticmaali kartaa waa warbaahinta warbaahintu isbeddelka dalka ka socda qaybaha ka qaadato Abdulqadir Maxamed CBA TV magaalada Muqdisho.